بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعشر كاني سيدة ذي اللحدانات كان من عشر ذي إنو سعدي يكسب سنة كتابك الكبائر كبيرة ذان أن عشر كان كغاها لينا وحا لينا هذا الرياء أما الشرك الأصغر واستوسد يعني عمل صالحة وعبادة أما حسنة أما طاعة طاعة أما خير يعني إريادة إسكوضة متكة هل ما لو ذا هل واحد لو ذا جاء ذا أي كمدين حسنات هداد مقشو فرتكر واحد لقدها العمل الصالح الذين آمنوا وعملوا الصالحات والقرآن كآد يآد وفر بضن العمل الصالح مرك العمل الصالح وحوي ووحي الله كفري وتفلسه وحو الله كاربي وتكرب تونتو عمل الصالح كسالينا وحكى الله لها حسنات نوالينا عمل صالح حس مرك غارك وحا لغا عبرا وقرانك وكو شيغي يا شارع يا رسولك صلى الله عليه وسلم حسنات نوالينا كو الدنبغا يا لغا ربي سيئات يا ليلة هذا ذنوب نوال ليلة خطايا نوال ليلة شر نوال ليلة هذا معصية نوال ليلة هذا أم والمعاصي سيدنا لقول جمعيه معاصي أو معصية خطيئة هي خطايا سيئات مركا عمل صالحة سوء الله كاغا أقبله عمل كصالح سي الله كاغا أقبله لبه ركني أيوب باهيها لبه شرطي أو أوين مركز توال الشيغا علماء إسلامكم مروا البوي الشيغان أنا قنا الدروس تمروا البوانكو الشيغا ويوب باهيها لبه شيء عمل كصالح سي الله كاغا أقبله أرتكو عمل كصالح مسلم بالغا أقبله إن أتاي مسلم تكلا لبعض الشردية كلا مركز مسلم ماذي يسلان نمت كلا جاهل إيمانك صادق أهمر كلا جاهل الإيمان الصادق والعمل الصالح ساس لقى عبر الإيمان الصادق والعمل الصالح عملك صالح أها لبعض الشردية أيوب بهاي هاي مدوحة وهي أن يكون خالصا لوجه الله تعالى وإن عمل كاس ألا درتي أنا أضو سمعين إيسو ألا درتي إخلاص بحال راها مركز عملك مركز ألا درتي أضو سمعين إيسو إخلاص بحال راها إخلاص وحويان واساف يالد وبرح يالد الله سبحانه وتعالى أيضو برح ياليسا وعيد كالو اللو ذا جنيسا مالي هدو إخلاص كالو وايو الله أقبل مايو وحان ليدا مركز رياء بالنا عملك وحده سمين إسا ألا درت وسمين ميسده هلاجو أركو إيه هلاجو مقلو رياء واساس هلاجو أركو إن تروح في عن تاعي هلاجو مقلو إن تروح في عن عبادة بدن عتاعي يادو سمين إسا مر بعدوسا خالص لله سبحانه وتعالى ولوجه الله الكريم دوسا أبرح على عين وألا درت ونادو سمينين وحس أي صقلان أو إخلاص كل وعيه وماشي إخلاص كأصقل الرياء والسمعة استسد استسد يهلق ومقلو هلق وأرقى يهلق ومقلو لما ذا سوكا كوبين يهاي إخلاص الأنتون لما ذا سوكا كوبين تاعي ركنك كلنا وحوي وإنه يهاي موافقا للشرع سدى
samee lagu yidhi adu samayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidii aad ii aragteen ana u tukanaya. Nabiga salaada waxaa baray malakul jibriil yaa baray oo xagga alla uga keenay. Marka rukuucdan sujuuddan waxaan la samey aan la imanayno oo dhan waa wax xagga rabbi ka yimid oo malakul jibriil loo soo dhiibay, oo sida waxyiga iyo qur-aankaba malakul jibriil nabigana loogu soo dhiibay, baa salaadana loogu soo dhiibay. Ummadihii hore ee inaga horreeyay ee muslimiinta ahaa, ilaan ambiyada ilaahay oo dhan iyo madahoodu muslimiin ba ahayn, markii ay waxyiga ku socdeene way tukan jireen, laakiin sida raajixa ah salaadahoodu rukuuc ma lahayn. Midda rukuuc lateenna ugu horreysa, salaad rukuuc lateenna ugu horreysa. Saa darteed baa ree bani Israa'iil warkacuu maca raakiciin, war la rukuuc salaadii waxaa la yidhaha salaadoodii rukuuc ma lahaan jirin, warkacuu maca raakiciin. Ta kale jamaaca iyaga shardi uma ahaan jirin, innagaa jamaaca laynoogu jideeyey. Marka waa in siday sameeyey uu yidhi oo rasuulku sallallahu calayhi wasalama uu inoo tusay sida loo fulinayo oo in camalka loo fuliyo, sidaas waafaqsan yahay. Labadaa shardi ayuu u baahan yahay. Marka ikhlaaska haddii la waayo oo riya iyo sumco uu noqdo, waxa weeyaan haba yaraata eh camalkaa saalix ee waa baatil. Wax alla waxaad ku heli alla agtiisa maleh, waxa alla agtiisa wax ku yaalaay maleh waxba. Waxaana lagu yaqaanaa oo arintaas sameeya sida badan dadka munaafiqiinta ah ayaa sameeya, oo camalkooda ha lagu arki iyo yaa u sameeya. Sadaqa markaad la baxayso, sadaqanada nafteeda waa inaadan iska burinin. Alla wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniintow laa tubtiluu sadaqaatikum, sadaqada aad la baxdaan ha iska baabi'inina, oo thawaabkeedii iyo ajrigii iyo thawaabkii iyo waxaad ka heli lahaydeen iyo abaalgudkii alla agtiisa aad uga heli lahaydeen iska tirtirina. Bilmanni waalada, inaad qofkii ku mana sheegataan, mana sheegadan baan idhaahna, iyo inaad ku dhibtaan. Marka qofkii sadaqadiisa intuu sadaqo la baxo, sadaqadaas ay la socoto mana sheegasho iyo dhib uu qofkii ku dhibo, siduusan waxba camalkiisa u helaynin, yaa waxaa lagu masalay kalladii oo kale lidhi, kalladii sidii kii oo kale, kaasoo yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisa ri'aa annaasi dadku ha ku arkeen, ka u bixinaya suusan waxba u lahayn. Yaa qofka intuu sadaqo bixiyo ku manaysta qofkii uu sadaqada siiyey yuusan isna waxba, labadooda waa isku mid, labadooduba waxba ma helayaan. Xoolihiina way dhaafeen, camalkii way sameeyeen, way daaleen, haba yaraatee wax oo dhib aan ahayn ay kala kulmayaan ma jiro. Waata xadiidka oo maaragtay uu warinayo Abu Hurayra oo uu leeyahay weeye, ruba saa'imin, waxaa jira mid sooman, yaa laga yaabaa mid sooman oo laa yakuunu min sawmihi ila adama'u waljuuc, aljuuc waadama, oon raad iyo gaajo maahane wax haba yaraatee uu ka heli maleh. Marka maxaa jira alla dartii buusan u soomayn, hebelgu sooman yahay ha lagu yidhaahdo yuu u soomi jiray. Alla isagoo arintaa ka hadlaya haddana wuxuu yidhi faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofkii innaba rajo ka qaba inuu rabbigii la kulmi doono maalinta qiyaamo, oo uu khayr wax khayra rajaynaya alla agtiisa inuu maalintaa helo, falyacmal camalan saalixan, horta camal saalixa ha la yimaado, oo wuxuu alla faray ha fartoomo, wuxuu alla ka reebeena ha ka reebtoomo, sidii alla iyo rasuulku ay u jideeyeenna ha u sameeyo. Haddana walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, marka waa anigii kuu sheegayay camalka saalixa ah cibaadana waa la yidhaah.
xasanana waa la yidhaa, khayrna waa la yidhaa. Marka cibaadadaas oo camalka saalixa ah yuusan alle la wadaajinin, cidna yuusan la wadaajinin cibaadada allahu barax yeelo. Marka hadday dhici weydo waxba ilaah agtiisa waxba kuma yaalo. Marka waxaan soo qaadanaynaa uun taas waa iska caddahaye axaadiista ku soo aroortay baan soo qaadanaynaa. عن أبي هريرة وحال قوري رضي الله تعالى عنه قال أبو هريرة وحيد قال رسول الله رسولك إلهي وحيد صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي وحيد حديث كان وحدين صحيح إمام مسلم باورين يا الله دايما لعانين وحيد رسولك إن أول الناس يقضى عليه يوم القيامة ذات كمال انت قيامة لحكومة يو ilaan ruux walba waa la xukumaya isagoo oo la fiirinaya uun camalkiisi intuu adduunyada ku noolaa camalkii uu la yimid kii saalix ahaa iyo xasanaadkii iyo sayi-aadkii oo la miisaamayo oo la xisaabinayo mar iyagoo dawaawiin iyo kutub ku qoran oo khayrkuna ay midigta ku dhegayaan qofkii ahlu khayra bidixdana qofkii ahlu sharna ay bidixda ku dhegayaan asxaabulyamiin iyo asxaabushimaalna waa la yidhaahdaa dadka la xukumayo dadka ugu horeeya waxaa ka mid ah hee rajulu nin qof kaasoo istushida fii sabiilillaahi sida muuqata yacni bidhaantan kore shahiidnimo ayuu ku dhintay isagoo oo weliba jihaad sax ah oo xaq ah oo jihaadkii oo shuruudihiisa oofsaday isagoo jihaadkaa ku jira ayuu dhintay wuu shahiiday. Kow فأتي به فعرفه فعرفها قفكي ولا كينيا قفكي ساس الشهيد نبض كل نتين ولا كينيا الله رتيس أيال كينيا وحا الله كينيا شهيد نبض يسي يدقال كي كل نتين وحي ومقرن يسابع لها يوحن دقال كانت كل نتين ها وديه فعرفها وقرتي قال الله وحو كل هيا فما فعلت فما عملت فيها shahiidnimadan tada iyo dagaalkan aad ku dhimatay iyo jihaadkan kada maxaad samaysay markii bulxaad samaysay sheeg. Qaala ninkii baa wuxuu dhahayaa shahiidka sheeganayay qaataltu waan dagaalamay oo gaaladii baan la dagaalamay fiika ee fii ajlika adiga daraadaa uun diinta alleh in sare loo qaado oo keli eeta un baan u dagaalamay xataa istuushiidtu إلى أن شهيد نمان كردينتو ساسو لها. قال الله وحما الله بين لو شيء كرادي قال وحدي كذبت بين بعد شاكتي ولكنك ساعة أذيغا فعلت دغالك واد قشي وانت كرد متي وحانا دوغ شيء ليقال إن لي دهدو هو إساقو جريء الذي رنا وقيسي سنة وهلي سنة وما بلدها الله سيو يوحساس وقد قيل وانا ليدي وقيسي والغو دهي بس وحماشا كويا لماله. ثم مركا كدب أمر به أمر بالغو السينيا أو ملائكتا أيا أمر للسينيا فسحب على وجهه وجهه أيا دولك اللوغو جيديا انت من جهة لقبته يا وجهه دولك اللوغو جيديا واسيدا اغو إهانة بضان اغو نحنونك بضان جل كان ميالها اغو حنونك بضان ووجهه ehlu naarka wejiga naarta loogu tuuraa dhulkana wejiga loogu jiidaa waa meesha qofku marsha ugu dambeysa ilaashada weeye haddii nabar kasta uu kugu soo socdo indhahana waa isku qaban labada gacmoodna wejiga ayaad saaraysaa wejigaad ilaashanaysaa waana ka sii jeedsan marka meeshii aad ilaalinaysay yaa dhulka lagugu jiidaya xataa ulqiya finnaari ilaa naarta lagu tuuro. Maxaa jira been buu sheegay ilaahay buu been u sheegay ma ilaahay been loo sheegi karaa inta adduunka la jooga been waa la iska sheegsheegi karaa. Wuxuu u dagaalamayay wax kale ayuu u dagaalamayay tii unbaana loo sheegay kaas waa mid. Ka kalena wa rajulu nin ama qof wasaca allaahu calayhi ilaahay uu u waasiciyey xoolo ayaa la siiyey alla wuxuu saa u taabtaba dahab baa alla uga dhigay. وأعطاه من أصناف المال
xoolaha noocyadooda kala duwan ayaa la siiyey, waa milyoneer ama waa bilyoneer, wax walbuu leeyahay. Fa utiya bihi facarafahu nicmatahu facarafaha, nicmadii alla siiyey ee maalka ahayd yaa ileen markaas waxaa la garan maayaa waa la xusuusiyey, wuu gartay xoolihiisii iyo wuxuu bixin jiray. Qaala alla wuxuu ku dhahayaa ninkii qofkii saas ahaa, famaa camilta fiiha, xoolihii aan ku siiyey maxaad ku samaysay? Qaala ninkii wuxuu yidhi, maa taragtu, kama tegin, min sabiilin, jid ama waddo, oo tuxibu, aad jeceshahay, an yunfaqa fiiha, in xoolo lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiiha, waan bixiyey, laka ee liajlika, adiga daraada iyo wejigaaga, ikhlaas adiga aan ku khalisay daraada oo kaliya ayaan u bixiyey. Xoolahayga dhan meel xoolo lagu bixiyo ay haboonayd, oo aana ku bixinina ma jiro, meel kastana waxaan ku bixinayay adiga daraada. Alla ayuu la hadlayaa. Qaala alla wuxuu yihi, kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka hasaatee facalta, sidaas waad yeeshay, xoolihii waad bixisay, run waay, laakiin maxaad u bixisay? Liyuqaala, in la yidhaahdo, huwa isagu jawaadun, allah deeqsisana, hadeeqsi, faqad qiila, waana lagu yidhi, marka waxaa kuu tartaa hadee lagu yidhi. Uma markaad kadib, umira bihi, amar baa waxaa lagu siinayaa malaa'igtii, malaa'ikatul cadaab, fasuxiba calaa wajhihi, wejiga ayaa dhulka loogu jiidayaa, xataa ulqiya finnaari, ilaa naarta isagana lagu tuuro. Ka saddexaadna, wa rajulun, nin weey, kaasoo tacallama alcilma, cilmi buu bartay, waa ruux caalim ah, wa callamahu, dadkana wuu baray, wa qara'a alqur'aana, qur'aanka ayuu aqriyay, waa kuwa quraada ahe qur'aanka aqriya. Fa utiya bihi facarafahu nicmatahu facarafaha, isagana waa la keeni, meesha baa lasoo xaadirina, calaa ru'uusi lashaad, nicmadiisii ayaa la hor keeni. Waatan baa la leeyahay, nicmadii waa garanayaa. Facarafaha, qaala alla wuxuu ku dhahayaa, famaa camilta fiiha, marka nicmadii lagu siiyey ee cilmiga ahayd maxaad ku samaysay? Qaala wuxuu dhahayaa ninkii, tacallamtu alcilma, cilmi ayaan bartay, wa callamtuhu, dadkana waan baray, wa qara'tu, waxaan aqriyay, fiika, ay fii ajlika, adiga daraada uun, yaan alqur'aana, qur'aankan uu aqrin jiray uun. Qaala alla wuxuu yidhi, kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka hasaatee tacallamta, waxbaad baratay, liyuqaala, in la yidhaahdo, huwa caalimun, allah cilmi badanaa, waa caalim, wa qara'ta, qur'aankana waad aqriday, liyuqaala, in la yidhaahdo, huwa isagu qaari'un, alla cod fiicanoo, muxuu qur'aanka yaqaanaa? Tuma markaa kadib, umira, fasuxiba calaa wajhi, xataa ulqiya fi nnaari, isagana amar baa lagu bixinayaa isla kolkiiba, markaasaa wejiga ayaa dhulka loogu jiidi, naartana waa lagu tuuraya. Xadiidkaas waxaa wariyey, sida aan sheegnay, al-imaam Muslim ayaa wariyey. Xadiidka kale waa jaamic, marka camal walba waa sidaas, yani salaadow, zakow, kulli waa saas, waxaadan ilaahay dartiis ahayn, xalla waxay kuu tarayaan malaha. Man samaca allaha samaca, man samaca allaha samaca bihi, waman yuraa'i yuraa'a bihi. Xadiidkan kale isna waa saxiix, micnaheedu muxuu yahay xadiidkaas? Qaala alkhataabi, imaam khataabi wuxuu yidhi, macnaahu, xadiidkan micnihiisa waxa weeye, man qofkii camila sameeya camalan, camal buu sameeyey, camal khayr ah, yani camal khayr ah oo camal saalix ah ama xasana ayuu la yimid, sadaq buu bixiyey, jihaad buu galay, zakuu bixiyey, salaad buu tukaday, qiyaamuleyl buu sameeyey, wuu soomay, sulatu raxim buu sameeyey, wax walbuu sameeyey camal khayrku kaa weeyaane, calaa kayri ikhlaasin, laakiin ikhlaas la'aan, alla darti oo keliyata uma sameeyin, alla uma barax yeelin. wa inamaa yuriidu, wuxuu doonayey, an yaraahu naasu, dadku inay arkaan, al ninkan wanaagsan ee ehlu khayrka ah, wayasmacuuha, ina maqlaan. Qofkaas juuziya waxaa lagu abaalmariyaa calaa daalika, arintaasaa laga abaalmariyaa, oo maxay tahay? Biannahu yushharu, yushiruhu wa yufadixuh,
waxaan ugu qarsanayaa soomaaha waa fadeexadiisii iyo ceebtiisii iyo wuxuu qarsanayay iyo qudhunkiisii baa bannaanka la keenaya. fayabduu calayhi, waxaa bannaanka imanaya oo bannaanka u soo baxaya maa kaana yubtinuhu wa yusiruhu, wuxuu qarsanayay, wuxuu u qarsanayay ee qashinka ahaa ayaa bannaanka u soo baxaya. arrinta yaabta leh waxaa ka mid a oo ay tahay in la iska jiro oo waxaa laga yaabaa inaad ilaahay dartii baad u tukan wacaynkaas hadda hebel ha ku arkay iyo dadka badankoodu uma tukadaan, laakiin arriya meelhuu kaasoo gali karaya ma karanaysaa. waxa weeyaan haddii qofkii markii uu salaada dadka la tukanayo salaada dheereeya markuu keligii iska tukanayana kudhub kudhub ku tukada, kaas waxa weeyaan sujuuddan u dheeraynay iyo waxaan oo dhan ikhlaas maaha, dadku ha ku arkeen wey. sidaa daraaddeed baa salaadaha faradka ah haddee dadkaaba lala tukada oo imaam baad leedahay oo imaamkaaga un baad la mid tahay, salaad sunna ah haddii laga reebo salaado yar oo taxiyatulmasjid iyo haddii laga reebo markasta, waxaa fadli badan inaad gurigaaga ku tukado. sunna inaadan gurigaaga inaadan masjid ku tukan baa la rabaa. sababtana maxay tahay? waxaad laga cararayaa istustus inay kugu timaado salaad badanaa iyo bal ma ninkan siduu u tukanaya arag iyo nin maaragtay taabiciinta ka mid a yaa wuxuu arkay mid sunna tukanaya masjid oo sujuuda dheereynaya, markuu ka baxuu yidhi waryaa gurigaaga sidan ku yeel buu yidhi, hadday waxaan kaa dhab tahay gurigaaga sidan ku yeel maa halkan. rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid kale oo saxiixa wuxuu yidhi alyasiiru min alriyaai shirkun, waay wax yar oo xataa riyaa in yar in yar riyadu shirkiga ayay soo dhex galaysa. wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi oo kale xadiid kale akhwafu maa akhaafu calaykum, waxyaabahan idinku cabsida badnahay waxaa ka mid a ashirku alasqar, shirkiga yar. waxaan idinku cabsida badnahay waa shirkiga yar. faqiila waxaa la yidhi wamaa huwa yaa rasuul allah, rasuulka ilaahay oo shirkiga yari muxuu yahay? qaala wuxuu yidhi alriyaa, waa istustuska, istustuska waaye. yaquulu allahu tacaala, wuxuu alla odhanayaa maalinta qiyaame yowma yujaazi alcibaada biacmaalihim, xadiidka ayaa sii socda, maalinta alla subxaanahu watacaala uu ka abaalmarinayo addoommada wixii ay howl adduunka ku soo qabteen, wuxuu ku dhahayaa kuwa istustusiya idhabu aada ila aladiina, kuwii kuntum turaa'uunahum biacmaalikum, kuwii aad isku tustusi jirteen camalkiina markaad la imanaysaan iyo cibaadada iyo daacada iyo xasanaadkii markaad la imanaysaan, kuwa aad islahaydeen haydin arkeen ama haydinka sheekeeyeen oo haydin ammaaneen, kuwii dee aada. fanduruu bal eega, hal tajiduuna cindahum jazaa'an, bal inaad wax abaalguda ka helaysaan iyagii da u doonta, halkan waxba idinma yaalin, halkan waxba idinma yaalin. marka xadiidkan isagoo dheer waa kan, isagoo dheer waa kan kale. xadiidkanna waxaa warinaya imaam axmed baa warinaya iyo walbayhaqi, waana saxiix. wuxuu leeyahay xadiidku yaquulu llaahu rasuulka sala allahu calayhi wasalam, markuu rasuulku yidhi iyaakum washirka alasqar, war iska ilaaliya shirkiga yar. qaaluu waxay yidhaheen yaa rasuul allahi, rasuulka ilaahay oo wama shirku alasqaru, muxuu yahay shirkiga yari? qaala wuxuu yidhi alriyaa, waa istutusta, istustuska ama ha lagu arko iyo ha lagu maqlo. yaquulu llahu tacaala, alla wuxuu odhan doonaa yowma yujaazi alcibaada biacmaalihim, maalinta uu ku abaal gudi doono ama uga abaalmarin doono addoommada wixii camal adduunka ku sameeyeen, wuxuu ku dhihi doonaa kuwaas idhabuu aada, idhabuu aada ila aladiina, kuwii kuntum aad ahaydeen markaad adduunka joogteen turaa'uunahum, kuwa istustusa biacmaalikum, camalkiina saalixa ee la imanayseen, camalkii wanaagsanaa salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo kuwii aad lahaydeen haydan arkeen ama haydan ammaaneen, kuwii aada.
فانظروا بل ايغا هل تجدون عندهم جزاء بل انا دوح ابال قدا كيها ليساني ينكالي وحبال قدا انا كيها ليساني ينكالي. وقال صلى الله عليه وسلم رسول كوحي الحديث كالي يقول الله ألا وحيدي من قفك عمل سمايا عملا عمل صالحا يعني وأشرك معي فيه غيري روح قف أن أنيق هاين إلى وذاجي أو بهبلناها كو أركو بل ألنا أتكو إلى هذا فهو للذي كي با إسكاله كي يا إسكاله أشرك كيو إلى وذاجي بان أغتقي وأنا منه بريء عمل كان أنو شغل كمله مركادوسا مربع عملكو خالص أو أهين ألا درادي وسن خالص أهين وسن برح الأهين إلهي وحبكو فالماي ألا وحولي حديث القدس كاس أنو بريء بان كان أهي كاس إلى وذاجي بان أدعي كاس بلغو حكو السيا كاسي حديث كنا وان سو ارغني وانا سو معنيناي كغدب من سمع الله به ومن راى الله به حديث كنا وان سو ارغني اه من سمع قفكي عمل اسمهي هل لو مقلو الله نا ددك ايو مقشيا مالنت قيامك دنبغي قلدكي وسمهي يا ددك دن رؤوس الخلائق بالا مقشي وركي هبلها انت مغاغا لا شيغو اي صلاه دبدنا اي ساسها اي اسك دغي جيري اهل خيرك وحي وحبك كما جرين بينال وأها ضد كرم بالما قشينا يعني ساسوي ومن راء الله به قفكي عمل كأسما يحلق أركنا ضد كرم بالا توسي سجينا مركو قالت كسم إنه يهاي كان كي قالت كذي بينالها أها. وعن أبي هريرة وحلق وري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه يدي رب صائم وحلقة يا أبا إنو جرى ميت صومن أما بدنا لبدا والد ربدا بدنا ميت صومن ليس له من صومه صوم كيسا أن كهلينين وحلقة كهل وسنجنين إلا الجوع والعطش قاجي يهراد ما هانا وحلقة كهل وسنجنين حجرة ألا درتي بسن أبا صومن ورب قائما وحلقة كرتا أما بدنا ميت هبين كي أردن سلاة ليل تكني وليس له من قيامه إلا السهر قيام الليل كي وحلو دن وسوجيده يسلادي وتكوني قرآن كو أقرني وحن سوجيده هينو كهلي وسنجرين محان لقوة ذا يعني أنه إساق إذا لم يكن هدو سنهين الصلاة والصوم صلاة يصومكم لوجه الله تعالى ألا درتيئون وسن أتكنين فلا ثواب له وحأبا القدء أو هلي مجروه waxa la yiri tusale waxa weeye hadith maaha laakin kalaamul hukama dadka aqliga leh ila xikmadda siiyay waxa la mid tahay qofka amal la yimaada oo aan ilaahay darti ula wada jeedin ee istutusinaya wuxuu la mid yahay mathalul ladhi ya'malu lirriya'i was-sum'a كي عمل صالح أولي مادة للرياء والسمعة هلقو أركوئي هلقو مقلو كمثل الذي كي أوكلا أيو لمدي هاي نين أوكلا كاسو يملأ كيسه كيش أولي هاي ياوحو كسو بوحيي حسن قرورح جاي أيو كسو شبطي ثم يدخل السوق مركاسو سوقي يمد ليشتري به إنو وحكو قطو تكام بو در يهلا يسي وحساس در در كان مركي العقل قفل إيبو يو قرور حيبو لها واكن فإذا فتحوا قدام البايع فإذا هو حسن وضرب به وجهه مركا معيد باو حكا قدان إيسا وما ربتي قرور ح ألاب كاسي سنة إيسا والعقل هنكا قادان إيسا وساسو قلي إدو حكو قفل إيسا مالي وحا كم إذا أيضنا لقفة سيري مدان رياضة وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا أي عمل أن إلهي درتي لولا جيدين وح ثواب أتكوه ليس أي مجرو بل وحو لم يديهايون هباء منثورا وحويان لأن دمان قال لي أما قرقة ماشد مركو افتنكو كسو قلو
meel markuu iftiin ka soo galo hal meel guri yaraha mugdi markuu qoraxdu iftiin meel ka soo galo waxa dhex socda ee qubaarka ama boardkaas kaas oo kale ayuu noqonayaa kaas waxa jira maya marka waxa weeyaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala hay naga dhigo kuwa camalkoodu u yahay صالح خالص لوجه الله تعالى والله سبحانه وتعالى وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله.